أبوان يوسف شاعر أيا كهاللي خسارها أي روبوب كي مالمهي ودن بيي كدا أي جيجا سومالي داي دكتو أيو جيستين مغالوين كقرنا إيو برعو أو ككالاترسان بوتلان إيو سومالي لان أبوان كا أيا وغو باقي بلشدا إن لو قرمدو دادكا فتحاد بيهاسي أي سامين تكو يشان لبن مغالو أو روبوب كي دا أي خسارة كسو غاري مغالو ومغالو دا قرنو أما لو يقان قبل كركار بوتلان مغاردة كالانا ومغاردة برعو مغاردة قرنو أي خسار وكوبة دا يهي سالة شاقي أما داد حقا قاله يقوى الرمين نف إيا مالبا مغاردة خسار وين باقاري من حقا قالا أو حالتي وحوي شاقي إن صدح عرورة غير لها صدح دي موضوعات كقاطي وحيا باسو كالمركة دعان بشادة مسلم قا وحالا قدبون inay ka gurmadaan oo dadka waxay lagu celin karo lagu celiyo geeri la baajin maayo laakiin waxay mooda ama hanti ah waxay laga tari karo in laga taro in caalam islaam oo dhan baan taa ugu baaqaya kulliiba bulshada Soomaadana waxa ka sii xaq jirtaa baaqa ilaahayna waxaanu uga baryayaa inuu u awl celiyo dadka khasaarihi gaaray سعيد صالح با أبوان كي سعيد صالح أبوان سعيد صالح أحمد أما معلن سعيد صالح أيام ما نسوي لها وحكو شرتين نفتو سو بيا ماها يران تودو بق ماها بدنان تودو شل ماها لآن تودو بسمها يعني سوي لها وحكو ليه هاي بيو هذي بطان وحي كينا يان شل يا خسارة هدي اللي واينا نلوش بدي ما شرتو marka in khasaaraha halka ka dhacay waxyaabaha dhaqan ahaan aynu ku fiicanahay bulshada Soomaalida ku fiican tahay waxa ka uu ka ah marka masiibo timaado inay isu gurmato marka waxaan ku talin lahaa naftayda iyo nafa kaleba waana bishii Ramadaan ee sadaqada iyo wax la baxa ay aad wanaagsanaayeen waxaan ku talin lahaa arinta ay laga gurmato magaalada labaadna waa Burco iyadana roobkii daay toogiba khasaare soo gaarsiyay xalay baan daawanayay in guriyihii buu qaatay inkastoo aan dad ku go'in khasaare badan oo maaliyadeed ayaa ka dhashay taana waxaan oran lahaa iyadana hal laga gurmado oo xil hal iska saaro oo dawladda gudiyada ay magacowday iyo dad iyaga noocaasi ha ku darsadeen qorshaha iyadana intaas ayaan ka oran lahaa qodob kalaan ku dari lahaa oo dunida maanta waxa aad ugu faafay cudur Soomaalida barigii hore cudurkan waxay oran jirtay hoomay dadkeenu de erey bixin ma raadiyaane wixii idaacadaha dunidu ino soo tabiyaan baan iska qaadanaa af Soomaaligaana waxa leeyahay xanuunkan hoomay dadkii hore wax isku habaari jireen haqle iyo hoomay ku dil wal isku habaari jiray konton sano lix sano ka hor buu marayna soo maray xanuunkan oo saf marka ahaa oo dad badan laayay marka hoomaygaasa jira meelaha inoo ugu dhow imaka ee uu aad u saameeyay waxa ka mid ah Jabuuti iyo Muqdisho ama Xamar. Jabuuti waxa Facebook ku arkay wasiirkii madaxtooyada iyo maalgashiga inuu u geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meelaha uu saameynta ku hayo in Ilaahay ka dulqaado oo caafimaad ugu bedelo guud ahaan caalamka gaar ahaan wixii Islaama inuu Ilaahay ka badbaadiyo xanuunka. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.